ونكسوك سورة في البرامج كان حقا دورة إكسوك دونا وربحين الدبلي مسادة إداجل كستا وربحين دونا وعيد كسوك دونا تقرأيك إيتوبيا وفرين ودرسة دي سوماليا والغلاد دقالمي إمارات كعربة أي شاقين إنو كدن بيو لبدويك كجر إيتوبيا يسيدوك لي سوماليا يسيدوك لي وربحين صوبر كيسي إنكو دان عدمة إيتوبيا إكودا مادين تقالك الدبادة ديرادي إيتوبيا إيكولي جرتا جبادايدا وإيسان هايسان عيدما إيكولاد دقالانتا سوماليا سوماليا إيريتريا إيا بلابي إنا أبوران إسبحايس آن رسمحين وإيتاقريان مصر سعود عربي إيا تورقيقا سيو حراريان إيتوبيا إسبحايسكا نوحالغيا با إنو كانو سيدو كلي جبوتي إسبحايسكا أبي إيا إماراتك عربتا أي هورسا دي حيلي خطرا تقال وكيل نمو كيسك أفريكودان وديار قروبا jirada saabeesh oo ka soo baxday gobolka Tigrayga oo madax banaan waxay qortay warbixin ciwaan uga dhigtay faragelinta imaanadka carabta iyo hambiga aan ka fiirsiga lahayn ee Abe Ahmed inta lagu talagalay foodada geeska Afrika warbixintan oo daba socota warbixintii aan maalin ka hor idii soo gudbinay ee aan ku eegaynay sida Itoobiya ay culadeeda ugu faafinayso wadmada dariska la ah waxaana sheegay dagaalka Itoobiya waxay ku tirsanayd cudud weyn oo ka tim imaanadka carabta dagaalka sokeeyay Itoobiya oo sidoo kale loo yaqaan dagaalka Tigrayga wuxuu taagayay mid ka mid ah dagaalada ugu khasaaraha badnaa qarniga 20aad iyadoo dhimashadu ay kor dhaaftay 500 kun oo askara iyo ku dhawaad 360 kun oo rayda isagoo sidaas ku noqday dagaalka ugu dhimashada badnaa tan iyo dagaalkii qabooba dagaalka markii galay maad inuu geystay xusuuq baahsan iyo tacdiyo galma ah wuxuu sidoo kale burbur weyn u geystay gobolka Tigrayga waxaan si baan u sameeyay Itoobiya oo markii horeba xasilooni daro oo dhaqameed ay ka jirtay oo si xawli u kordhisay si kastaan noqotay qalalaasaha soo food saaray Itoobiya ayaa si kumil gaar u istaagay bishii November 2022-kii habad joojin looga dhawaaqay dowladda Itoobiya iyo jabhada xoreynta ee shacabka Tigrayga laakiin nabadda dhabta ah lama soo celin waxa intaa dheer kacdoonka oromada oo ah gobolka ugu weyn uguna dadka badan ee Itoobiya kooxo badan oo deegaanka ay sidoo kale dagaal kula jira Itoobiya taas oo horseedaysa xaalad dowladaan Itoobiya taas oo keentay in meelo badan oo Itoobiya ay noqdaan kuwa aan la gaari karin waxa intaas dheer gobollada waqooyiga oo ay ku jirto Tigrayga waxa ka jira macaluul daran qarmada madoobe waxa ku waramaysa in ka badan 3 milyan oo qof oo u dhigata rubuc ka mid ah dadka waqooyiga Itoobiya ay u baahan yihiin gargaar iyo cunto degdeg ah bilaa soo dhaafay ra'iisul wasaaraha Itoobiya kuma ekaan oo kaliya arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya sidoo sheegay website-ka saabeesh ee ka soo baxay gobolka Tigrayga balse wuxuu la kulmay khilaafyo kala duwan oo la galay wadamada dariska ah waxaa ka mid ah in xisadda Soomaaliya laga dhuxuriyay gobolka iyo in Suudaan ay ku lug yeelato dagaal sokeeya sida macquulka iyadoo jiraan dhibaatooyinka sii kordhaya ee Itoobiya magaalada caasimadda Addis Ababa waxay noqotay meel cidla inkastoo ay jirto dhibaato dhaqaale abe wuxuu si aad ah u maalgeliyay mashaariic u gaara ay ku jiraan mashaariic ay ku kacayaan 10 bilyan oo dollar markii ay kor yimaadeen qaar ka mid ah xilbanaanada ee xisbigiisa abe axmed wuxuu ku adkaystay in dhaqaalaha si gaar ah u soo ururiyay laakiin dhabaantii isha dhaqaalaha ee suurtagalka ah waa awood dabadeed oo wax badan oo kasta samaysay waana imaaraadka carabta sidoo sheegay website-ka saabeesha ee gobolka Tigrayga tiri markii abe xukunka uu qabtay imaraadku waxay si weyn u taageertay dowladdiisa si uu ugu adeego danaheeda juqraafiga abidaba waxay doonaysay inay noqoto awoodda ugu weyn ee saaxadda badda cas oo goob istaraatiiji u dhaxaysa badda ee Mediterranean-ka iyo badweynta Hindiya iyo sidoo kale geeska Afrika iyo jasiiradda Carabta waxay u adeegsatay murqeeda dhaqaalaha taageerada ku xamila tariga Liibiya Suudaan iyo sidoo kale koonfurta Yemen iyo sidoo kale dowlada ay ka mid yihiin Chad iyo koonfurta Suudaan imaraadku waxay sidoo kale iska dhigaysaa dilaalka heshiisyada caalamiga ah ee saliidda iyo dahabka waxaana xifaaltan adag ay kula jirtaa jaarkeeda ee Sacuudi Arabiya si ay u noqoto awoodda hoggaamineed ee badda cas oo sidoo kale ka dhana Masar oo ay weheliso Suudaan Itoobiyana waxay noqotay usha imaraadka carabta ee doonaysa imaraadku inay ku burburiso inta kale ee wadamada geeska Afrika ee ka soo horjeeda siyaasadeeda imaraadku waxay caawisay inay quudiyaan dareenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee xun jawaabka imaraadka ee kunta dheer iyo
iyadoo aan laga fiirin cawaaqib xumada ka dhalan karta waxay dhiirigelisay hagaarlaanta iyo hamiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya sidoo sheegay wasaadka saabeesha ee gobolka Tigreega riyada ee dubaxaadka u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ah in dib loo soo celiyo hebedda Itoobiya waxay noqotay in la helo marin badeed oo waddanka uu ku waayay xornimada Eritrea 30 sano ka hor istaraatiijiyadda ee isbahaysigii hore ee Tigreega ABDRF waxay ahayd in la maalgeliyo kaabayaasha gaadiidka oo wax badan uu ku biiriyay Itoobiya iyo wadamada jaarka la'a sidoo sheegay wasaadka saabeesha ugu dambeyntii janawari 1-deedii ee 2024-ka abee ayaa wareegay 60 digree isagoo galay siyaasadda amniga ee Soomaaliya wuxuuna ku dhawaaqay heshiis hal dhinaca oo la galay Somaliland abee ayaa ballan qaaday in si rasmi ah u aqoonsanayo Somaliland taas beddelkeeda ciidamada badda Itoobiya ay yeelan doonaan salig military gacanka cadmeed arrintaasi ayaa daantaasi toosa ku ah madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan iyadoo laga jawaabayo talaabooyinka gardarrada ee abey sidoo sheegay websaytka saabeesha ee Itoobiya Soomaaliya iyo Eritrea ayaa bilaabay inay abuuraan isbahaysi aan rasmi ahayn oo ay taageerayaan Masar Sacuudi Carabiya iyo Turkiga si ay u hareereeyaan Itoobiya isbahaysigan waxaa laga yaabaa inuu keeno sidoo kale Djibouti isbahaysiga abey iyo Imaaraadka Carabta ayaa horseeday xilli khatara dagaal wakiilnimo geeska Afrika oo dhan iyada uu weheliyey saaxiibkiisa dalka dariska la Eritrea SS Afwerki abey ayaa ka hor yimid jabhada xoreynta shacabka Tigreega oo hore u ahayd xisbiga ugu awoodda badan Itoobiya jabhada xoreynta ee shacabka Tigreega ee dhankooda kor u qaaday doorashooyinka gobolka waxayna dafireen sharcinimada ee xukuumadda abey Tigreega waxay sameysteen ciidan difaaca oo ballaadhan oo ka saaray ciidamada Itoobiya gobolka Tigreega kadibna u dhaqaaqay dhinaca koonfureed oo xitaa khatar geliyay Addis Ababa bartamihii dagaalka bishii Luulyo ee 2022-kii guddiga caalamiga ee dib u eegista macluusha waxay ogaadeen in xabad jooji la'aanta iyo la'aanta gargaarka bini'aadanimada ee Tigreega uu dhici doono macluul baahsan jawaabta Itoobiya si kastaa noqotay waxay ahayd kaliya in la dafiro dhibaatada gaajada inkastoo heshiis xabad joojina la gaaray bisha Noofeembar 2022-kii wax yar oo ka mid a qodobadaasi ayaa la fuliyey waxaana abey uu ku guuldaraystay inuu soo celiyo dowladnimada rayidka ahayd iyo xasiloonida dhaqaalaha ee gobolka heshiiskan waxaa ka hor imanaya in qaybo badan oo ka mid a gobolka weli gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka amxaarada iyo ciidamada Tigreega oo labaduba taageeray abey axmed in ka badan 1 milyan oo Tigree ah ee ku jira xoryo barakacyaala in badan oo ka mid a degelyahanada Tigreega ayaa ku hadhay xorooyin iyagoo sugaya guuritaan dhinaca kale ilaa iyo 2.4 milyan oo Tigree ah ayaa qarka u saaran macaluul dhinaca maamulka Itoobiya waxaa ciidamada difaaca qaranka Itoobiya soo gaadhay khasaare baaxad leh sidoo sheegay websaytka saameesha jaraanlada ayaa sheegay in 393,000 ay ku dhinteen ciidamada Itoobiya dagaalka 2 sanadood khasaaraha noocan oo kale ayaa hoos u dhigay inta badan ciidamada ee xirfadlayaasha militariga Itoobiya Tigreega amxaarada iyo Eritrea sidoo kale 10,000 oo dhimasha ayaa soo gaadhay ciidamada Itoobiya oo la tumay gobol kasta waxaa la ballaariyay ciidamada booliiska gaarka ah waxaana la siiyey hub culus lagana dhigay ciidan beeleed 10,000 oo jabhada oo uu sameeyey Abe Axmed oo kula dagaalamayay gobolka Tigreega ee si iskood u goostay oo hadda kasoo horjeeda waxay rekoor inta aan la soo afjarin dagaalka Tigreega waxaa bilowday kacdoonka cusub ee gobolka amxaarada abey wuxuu dejiyey maleeshiyaad amxaaraha oo loo yaqaano faano si ay ula dagaalamaan Tigreega isagoo ballan qaaday inuu siin doono dhul hanti iyo xilal laakiin faano kumaysan matelin wadahadalada xabad joojinta ee Tigreega abey axmed xubnood waxay dareemeen in la khiyaameeyey markii abey uu ku dhawaaqay in dhammaan maleeshiyaadka gobolka iyo ciidamada gaarka la hoos keen doono maamulkiisa sidoo kale jawaabta abey uu ka bixiyey kacdoonka amxaarada waxay noqotay mid isdifaacday bishii abriil 2023-kii wuxuu ku dhawaaqay howlgal sharci fulina oo cusub gobolka amxaarada isagoo diray ciidamo federaala oo adeegsaday rabshado aan loo meel dayin oo ay ku jiraan weerarada diyaarada aysan cid wadin kuwaas oo ka cadhaysiiyey bulshooyinka maxalliga ah oo sidoo kale sii adkeeyey mowqifka amxaarada faano ay caawinayaan saraakiil ciidan oo ka goostay abey axmed
ee dhulka amhaarada ka dhigay meel aan la tagi karin waxaana halis ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn iyo wadooyinka mara magaalooyinka waaweyn ee caasimadda soo gala xaaladda cagiran ee jirta iyo waxa sii dheer qowdaha shisheeyaha sida imaaraadka carabta iyo masar iyo turkiga oo taageeray dhinacyada kala duwan oo siinaya hub iyo dhaqaale taasoo keeni karta in colaadda ay sii horiso dagaal wakiilnimo qalalisada etoobiya ee dhinacyada badan le waxay soo bandhigayaan xaalado adag oo aan lahayn xal fudud si kastaa noqotee waxaa muhiima in beesha caalamka ay si firfircoon ula macaamisho etoobiya iyo in cadaadis ay saarto maraykanku saaxiibadeeda bariga dhexe gaar ahaan imaaraadka carabta si ay u soo afjarto xifaaltankeeda xun ee ka wado geeska afrika oo haddii aan laga hortegin ay dagaal gelin doonto guud ahaan geeska afrika iyadoo sidoo kale ku taageeraysa abe axmed qorshayaashiisa ee ka dhankaa wadamada dariska la'a siduu sheegay websaytka fadhigiisu yahay gobolka tigraaga waana in sidoo kale indheergaradka etoobiyaanka iyo wadamada dariska iska kaashadaan sidii loo joojin lahaa qaribaadaha imaaraadka carabta haddii tallaabooyin deg deg aan la qaadin etoobiya waxay wajihi doontaa macaluul baahsan washington wayna muujisaa taageeradeed ay u hayso wadahadal qaran oo loo dhan yahay oo ka dhacay etoobiya halkaasi oo xisbiga barwaaqada ee talada haya ee abe axmed uu ka qaybgeli doono balse aysan ahayn inuu adeegsado awoodda diidmada qayaxan ee uga hor imaanayo ka qaybgalayaasha kale ee siyaasadda etoobiya mid ka mid ah isbarbaryaacyada kala qaybsanaanta sii kordhaysa ee etoobiya ayaa ah in etoobiyaanka marka loo eego ay u janjeedhaan inay ixtiraamaan fikradda dalkooda sida waddan madax bannaan waxaa jira dhinacyo kale oo taariikhda etoobiya ka mid a waddanku wuxuu ka kooban yahay qowmiyada kala duwan xilliyada kala duwanaa ee wadda qaranku ay daciiftay kooxaha iska soo horjeeda iyo ku loolamayay in xukunka ay qabtaan qarnigii siddeedaad sagaalaad iyo kii tobnaad oo xabashada ay u taqaano da'dii amiirada etoobiyada ee casriga waxay bilaabatay 1960-kii markaasi oo laabuurka militariga ee kartida leh uu ka adkaaday ama uu cabso geliyey dadka ka soo horjeeda oo awood dhexe uu yeeshay waxaana isku calama saaray boqorkii ugu dambeeyey ee mililiga labaad dabayaqada qarnigii labaatanaad si kastaa noqotee etoobiya waxaa mar kale ee ku sigatay inay burburto sanadkii 1974 kacdoon dadweyne kadib ay ciidamadu afgembiyeen xayle salaase dowladda militariga ahayd ee madaxda uu ka ahaa mingisto xayle mariyam waxay la dagaalameen jabhadaha ka soo horjeeday meel kasta oo etoobiya waxayna ciyaareen xasilooni daro labada waddan ee soomaaliya iyo suudaan siduu sheegay websaytka fadhigiisu yahay tigraaga taageerada aan caadiga ahayn ee midowga soofiyeed ee mingisto iyo u ogolaatay inuu dhiso ciidanka ugu badan ee waddan ka hooseeya saxaraha afrika laakiin waxaa keliya ay qaban kareen waxay ahayd inay sii dheereeyaan dagaalka ay kula jiraan kooxo badan oo hubaysan kuwaasi oo laftoodu galay xulufaysi xeeladaysan oo ay la galeen quudaha shisheeyaha natiijadu waxay noqotay burbur iyo macluul ka dhacday etoobiya iyo dalalka dariska la'a oo ugu dambeysay burburkii soomaaliya iyo dhibaatada dabada dheeraatay ee suudaan markaasi oo etoobiya lafteedu ay burburtay eritreya waxaa xoog kuba ay ugu xorowday etoobiya sanadkii 1991 iyadoo laba sano kadib afti loo qaaday si rasmi ah taas beddelkeeda xilligii sagaashameedkii ilaa 2000 oo etoobiya hoggaanka u hayeen isbahaysiga la magac baxay jabhadda dimuqraadiga ee shacabka etoobiya waxay ahayd xilliga xasiloonida iyo kobaca aadka u xoogan ayuu sheegay websaytka sahameesha ee ka soo baxa tigraaga waxaa jiray dhaliilo badan oo suurtagal oo loo jeedinayay isbahaysiga EPRDF ee xukumaya etoobiya 27 sannadood wuxuuna keenay etoobiya wax kastoo aan ka ahayn dimuqraadiyad khilaafka eritreya ayaa la xallin waayey inkastoo isbahaysiga EPRDF ay ku adkaysteen xaalad aan dagaal ahayn oo nabadeed si kastaa noqotay iyadoo laga duulayo hanaanka horumarineed oo keligii talisa oo looga dayday kuuriyada koonfureed iyo taiwan isbahaysiga EPRDF waxay gelisay sumcaddii ee etoobiya oo ahayd dal gaaja oo colaadeed inuu noqdo waddanka kobac dhaqaalaha ugu weyn ee geeska afrika iyo saaxiib weyn oo caalami ah qaabdhismeedka nabadda iyo amniga cusub ee ku lug leeyihiin qarmada midoobe iyo midowga afrika in badan oo horumarkaasa si kastaa noqotee ee gebi ahaan loo rogay burbur
لحدي سنوات او حكومه ايتوبيا ابي احمد تن يل بدا كون اي 18 كي اي ويبسايت كفديغيس هي غوبلكا تكراغا او موقدا انو امانه هب دقنكي اي تي بي ال اف مرغي ورا كوركا ابي احمد هو موقدي ميد بلما وا وين قاداي وجميع عزب او كسو جيدا قوميه دوغو بدن ايتوبيا اي اورمدا اي اسلامركي بلاباي برامج توخسن او اسبدلا او كان هذا الهين وعاو سوين اسو دوويي حبشيدا او كعروضي حبدغن كي اي اي بي دي ار اف يكوى جنبيقا اين ده كوى يي فرصدا قان عسي ويكادن بيين شركدا اسكال السينياد ويتوبي اي لاد هاي يو بنجيادة قارك لولي هاي وعزيدو كلا اوكو قوليستي ابا المرين سيحة دافا ابا المرين تنباد اي نوبل كلبادي كوني سكالي تمنكي صوبتو اي شيس كرسمقا اي نباداد اي ولقاد اي رتريا لكن مركي بوحا عطاتي انكو اماني اكو خالدمين تلسكي هورا قبلده كالدوغن اي توبيا وعلقو هايي قاعدة فدرالة او جددو اي هيد ان لقو الاليو قوم يدا عكرن اي توبيا كاسي او بولوك او ديگان مدحدي تكرايقا اي سبهايسيقا اي بي دي ار اف سبهايسيقا حوق معارد كاها اي كاعد كاها دي منكستو يجباد حرين تقرمدا ومتلس قوم يدو اكو ترادة بدن اي توبيا لكن هبك اللوو جو فدرال كا ايتوبيا اي هاد يشارها مدعا كران مرك ايتوبيا اي كا قورتي بير الليدي اونا قورتي لغلاهن تودااقا فددا اي قوم يدوه وعمرك قاركود اي سكودعان يغو اسقهور مانايا كوبعا مقالوينكا مرك هور ابي وحبلان قادي ان ايتوبيا او كا قدبنتونا كالقيب سنانتا بل زوحو او ريغي استراتيجياد قيب او حكن انكستو ازلاهان او كسو جيدا ارمادا haddana degalka ugu horeeyay abaa wuxuu ku qaaday oromada kuwaas oo dhaqaaqooda dhalinyarada ay hoos u dhigeen ra'iisul wasaaraha ka horeeyay Haile Mariam Islaam sababta mid ka mid ah hoggaamiyasha dhaqaaqa oromada ma ahayn xilibaan waxana ay u qalmi waayeen inay noqdaan ra'iisul wasaare marka jagadaasi si lama filaan ah ay u banaanaato abaa axmed oo go'aansaday in awoodiisa uu adkeeyo wuxuu ka horeeyay madaxda ee oromada isagoo qaarna meel dhigay qaarna xiray sida sidarte in kasto qaar badan oo kamid qoomiyadda oromada ay yihiin kuwa ugu wada badan ee taageerada abaa axmed maanta haddana dagaalku wuxuu sii wadaa inuu baabiyo qayb badan oo kamid oromada